laakiin gurigaaga hortiisa mar dambe ku weydiisi mayno kaabaryo mayno waa samaynaysaa hadduu al yidhaahdo. Waa guddoomiyaha maamulka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkan Hiir Shabeelle oo amara dul dhigay shacabka magaalada Jowhar xilli magaalada ay ka dhacayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Amarkan kasoo baxay maamulka ayaa ah in guri kasta oo ku yaala magaalada lagu xiro leerar ama nalal, iyadoona laga duulayo amni darada magaalada ku soo korortay maalmihii u dambeeyey. Guddoomiye Cusmaan Baari oo sheegay in cidna aan laga aqbali doonin in laga hor yimaado amarada kasoo baxay maamulka ee ah dib u soo celinta bilicda magaalada. Xaafadda Kulmis iyo magaciisii guddoomiyaheeda uu horkacaayo maanta waxaan karaa in ugu horeeyo maantana waxaan kor joogay xaafadda Horseed ee uu horkacaayo guddoomiyaheeda. Waa kan labaad ee maanta maxaan ku raayto howl muuqata ka qabanayo xaafadiisa ama xaafadiisa. Waxaan leeyahay waxaan rabaa baaq inaan u wada jeediyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan sida afarta xaafadood. Waxaan rabaa in ay ku dhaqaaqaan bilic soo celinta nadaafadda iyo maxaan ku raahay nalalka inay ku xiraan guryahooda hortooda, dadka loogu baaqo, dadka loo sheego qofkii aan ugu jirin koronto ugu jirin ma haysano, dee asaa awoodi waayeybo inuu magaciisii koronto gashto. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay korontada ninkay ugu jirto ha gashto nal hortiisa. Meelaha dalka guud annagaana laka rabaa in nadaafadeeda aan sidaan u ilaalino, annagaana laka rabaa in nal aan ku xirno meelaha dalka guud. Laakiin gurigaaga hortiisa mar dambe ku weydiisi mayno kaabaryo mayno waa samaynaysaa hadduu al yidhaahdo. Maalmahani dambe laamaha amniga magaalada oo kaashanaya shacabka ayaa waday howlo looga hortagayo waxyaabaha lidiga ku ah amniga doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedka Hiir Shabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo Beledweyn. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.